mudanayaal iyo marwooyin Soomaaliya waxay cagta saartay dhabbada xasiloonida iyo dib u soo kabashada dhaqaale waxaan leenahay kheyraad tiro badan oo dabiici ah iyo kuwa aadami dhul baaxad weyn oo beerashada ku fiican badda ugu dheer gudaha dhulka Afrika bulshada yar oo fursad raadis ah iyo dawlad ay ka go'an tahay inay isbeddelka hirgeliso dalka iyada oo adeegsanaysa hogaamin wanaagsan oo ay u dhaxaad u yihiin mabaadi'da dawlad wanaagga sidaas awgeed waxaan dhammaan maalgashadayaasha Ruushka iyo kuwa reer Afrika ku martiqaadaya inay yimaadaan oo ay soo sahmiyaan fursadaha badan ee Soomaaliya ka jira kuwaasi oo leh faa'iido mustaqbal oo waarta